maanta halka kaga dhawaaqaya in aan ka tagay xilkii gudoomiyaha golaha wakiilada ee Soomaaliland ee aan hayay labadii sanadood ee ugu dambeysay. Waxaan caddaynayaa oo kale in aan ka tagay xilkii xubinimada golaha wakiilada ee iyadana aan u hayay golaha wakiilada ee dadka deegaanka ii doorteen, iyagana in aan ka tagay, in aan halkan kaga dhawaaqo in aan ka baxay xisbigii Wadani ee aan ka midka ahaa. Dadkaygu hadduu tashaday maxaa loo daba socdaa? Arinta iyada ah waxaan leeyahay wariyaha kala quusan ee qowm walaalada gaariga feerka ah waxaan ku wareejin doonaa insha allahu tacala marka la soo dhiso maamulka SSC Khatumo insha allah. waxaan jeclahay maanta inaan halka kan kaga hadlo dhowr arrimood oo koob kooban. Arrinta ugu horeysa ee aan rabo inaan ka hadlo waxay noqonaysaa qaraarkii ka soo baxay golaha ammaanka ee adduunka ama Security Council-ka oo aan jeclahay inaan soo dhoweeyo, aad u soo dhoweeyo dowrkii ay ka qaateen iyo dadaalkii la geliyey dhibaatadii ka dhacday magaalada Lascaanood iyo weerarkii bahalnimada ahaa ay ku soo qaadeen ciidamada Soomaaliland, sidii ay u qiimeeyeen iyo jawaabtii ka soo baxday aad baan soo dhoweynayaa. Waxaan kaloo jeclahay inaan halkan ka cambaareeyo jawaabtii ka noqotay maamulka Soomaaliland oo aan ahayn mid ku habboon. Marka koowaad, weli waxay daba socdaan arrimihii ay caadaysteen ee ahay dadka deegaankan inay ku eedeeyaan waxaanay geyn oo ah inay halkan ka dagaalamayaan argagixiso oo ay mar labaad ku soo celiyeen iyo mar saddexaad iyo mar afraadba. Arrintaas waxay ku dareen in ay difaacayaan amniga gobolka ayna dagaalkan wakiil kaga yihiin dalal ku yaalla geeska oo aynu dal isnahay. Arrintaa iyada ah oo iyaduna meel ka dhac ku ah wadamada deriska ah oo aan hubo inaanay dagaalka bahalnimada ah wakiil kaga ahayn muddadii ay jirtay Soomaaliland iyo intii uu burburkii dowladda dhexe Soomaaliya dhacay, ma jirto wax fal argagixisa ah oo ka tagay deegaankan sool sanaag iyo cayn oo lagu waxyeeleeyay wadamada deriska ah. Laakiin waxaa dhacday taa beddelkeeda laga soo bilaabo dhowr iyo sagaashankii ilaa iyo maanta, in badan oo ka mid ah falal ka dhacay wadamada jaarka ah inay ka gudbeen dhinaca Soomaaliland ee ay degaan beelaha iminka sheeganaya inay difaacayaan wadamada jaarka ah iyo xasiloonida gobolka. Arrintaasi runtii meel ka dhacbay ahay. Waxaa kaloo meel ka dhac ahayd inay ku eedeeyaan xubnaha Security Council-ka iyo bulshada caalamku inaanay haynin xog ku filan oo go'aanka ay ku qaateen xog la'aan. Taasina waxay muujinaysaa inay aad u yaraysanayaan ama indhaha uga lalinayaan bulshada caalamka oo haysa xog dhaba ayna yimaadeen saxaafadda caalamiga ah, halkan ay yimaadeen cid ka socota lanqeyrta casi caalamiga ah, hay'adaha xuquuqda insaanka iyo wariyeyaal madax banaan intuba. Arrintaa iyada ah waxaan leeyahay waxay noqonaysaa uun dhibkii iyo dacaayaadkii beenta ahaa ay hore u caadaysteen maamulku oo ay weli ku daba jiraan oo ay ku qarinayaan burburka iyo dhaawaca weyn ay u geysteen dadka deegaankan oo ay ku barakaceen in ka badan 200 kun oo qof, ay ku dhinteen 500 oo qof, ayna ku dhaawacmeen in ka badan 2000 oo qof. Lagu dumiyey dhammaan kaabayaashii dhaqaalaha iyo adeegii guud ee uu gobolku lahaa dhammaantood, hadday noqonayso cusbitaallo, hadday noqonayso masaajido, hadday noqoto goobi waxbarashada iyo goobihii kale ee adeega, intaba ay ku dumiyeen
ay ku qarinayaan falal dambiyada ay ka geysteen gobolkan ay ka geysteen aad iyo aad baan ugu xumahay arinta iyada waxaan jeclahay waan rajaynayaa oo aan bulshada caalamkana ugu baaqayaa inay soo bixi doonaan aan ka rajaynayaa tallaabooyin waxtar leh oo wax lagaga qabanayo dadkii geystay xasuuqa oo ay ugu horeyso falkii 27-kii bishii December ka dhacay magaalada Lascaanood oo dad aan waxba galabsan oo mudaharaadaya oo ka falcelinaya falal lagula kacay muddo 10 sanadood oo haldoorkooda lagu leenayay inay isweydiiyaan yaana dilay maxaa sanad lagu dilay oo ay sababteedii ugu horeysay lahayn gudoomiyaha gobolka markaa joogay taliyihii aagga General Cali Barre iyo intii kale ee talada la lahayd oo ugu horeeyay madaxweynaha maamulka Muuse Biixa Cabdi. Arrinta iyada ah waxaan jeclahay inay ka soo bixi doonaan arrin ay ku diirsadaan dadka deegaankan si aanay noqonin inay ciqaabta ka baxsadaan kuwa dembiilayaasha ah ee ku gabood fala xuquuqda bini'aadamku. Intaa markaan ka gudbo, waxaan jeclahay inaan u mahadnaqo oo hambalyeeyo dadka deegaankan ee uu iska caabiyay falalkii gardarrada ahaa iyo gumaadkii loo geysanayay dadkooda in badan oo ka midana guulo ka soo hooyay. Aanan hubo inay dhammaystirmi doonto waqti aan fogeyn insha allahu tacaala. Waxaan u mahadcelinayaa dhammaan intii garab istaagtay ee ay ugu horeeyaan ciidamada beelaha aanu walaalahanahay ee hiiltol ama hiil walaal oo aanu xaq ugu lahayn inay noogu hiiliyaan dhibaatada iyo gumaadka foosha xun ee u geysanayay maamulku ee u muuqday sirsafaynta. Waxaan leeyahay waa idinka mudnayn, idinkuna waad garateen, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan u mahadnaqaynaa cid kasta oo garab istaagtay bulshada deegaanka ama ha noqoto dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ama ha noqoto dowladda Puntland oo ay ugu horeeyeen madaxdeedu. Waxaan si gaar ah ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Sayid Cabdillaahi Deddy, madaxweyne ku-xigeenka Axmed Cismaan Cabdille oo aan leeyahay waad mahadsantihiin idinka iyo dadkiina iyo deegaankiina, iyadoo aanay dowladdu sida ay mar walba sheegato Soomaaliland aanay ka qayb gelin dagaalka, haddana garab istaagii aad muujiseen aflaha ee soo dhoweyn lahaa dadkii deegaanka oo ay ugu dambeysay qaabkii aad ula dhaqanteen ardaydii iyo dadkii waxbarashadu ay ka kala go'day ee ka soo qaxay ee deegaamada tagay ee shalayto imtixaankoodii shahaadiga ahaa loo fadhiisanayay, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Dowladda federaalka, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka arrimaha gudaha si gaar ah aan ugu mahadnaqayo go'aamadii ay soo saareen dadka deegaanku, qoraalkii uu ka soo saaray oo ay ahayd mid ay dowladda ku wada socoto, laakiin sidii labayd ee uu soo jeediyey welina uu u muujiyey markii ay garaadadu tageen magaalada Muqdisho inay dowladdu ku taagan tahay dariiqii iyo go'aankii ay qaatay, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Waxaanu kale u mahadnaqaynaa runtii cid kasta oo iyo af iyo adinba nagu taageertay oo aan ka xusayo xubno ka mid ah golahaygii baarlamaanka oo aan leeyahay waad ku mahadsan saaxiibayaal Maxamed Abiib Yuusuf, Barkad Jaamac Batuun, Axmed Jaamac Saalax, Salabaan Nuur Warsame Food iyo ninka la yidhaahdo Mubaarak Muuse Ismaaciil, aad iyo aad baad u mahadsantihiin inaad ka damqataan oo ka dhiidhidaan dhibaatada dadka lagu hayo oo aad cabirtaan aragtidiina idinku oon la gabanaynin ama aanay idin jiidanayn waxyaabo waxba dad badan oo maanta idin la mid ah jiitay kana duway dariiqii saxda ahaa, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaan kaloo iyadana u mahadnaqayaa dadkii sida weyn u taageeray oo ay ugu horeyso madaxda dhaqanka ee beesha Garxajis oo xilli in badan oo garan weyday ay oo aan kelmad ka odhan xasuuq iyo dhibkii loo geystay dadkaasi ay lahaayeen waxaanu ka nahay wakiil Muuse oo ay garo beesha la yiraahdo Oog iyo Caynaba fadhiyeen, iyagu yidhi haddii aanan waxba tarayn dherag dhacsi ula tegi mayno.
وكم هتسنتين وحكلوا رنتي وما هنغيا أنتي إن دتك الصومالي ده أه إميل بتشوجي إمارة لنا تاجري يعني أفكار نقول تاجرتي سوشيال ميديا هذه عاد نقول تاجرتي وأنك حصيو إن كابتن أيوب عبد الله بلوان شيخ عبد الحرسي عباس مدني سوغو وانين ديغان كودا شيو واجب كيس غوداني ايو جيرماني ان غودهان ددكا ان حسي دمانتود اديا اد بان ugu mahadnaqaya waxaan runtii ma rabay ilaaw karin oo aanay mudan in la ilaawo dhalinyaradii ee saxafiyinta ahayd halkan timi ee terra iyo bakayle oo aan leeyahay waxaad u soo bandhigteen waaqici dhabta ahaa iyali magaalada Lascaanood bulshada caalamka waxaan kaloo rabaa in aan runtii aad si gaar ah u tilmaamo in halganka qaybtii uu ka qaatay Cali Yar Cali waan leeyahay waxaad muujisay in runtii aragti dheeri waxaan qabaa in dadka deegaankan ku hayaan abaalka in badan oo huruday ama aan dareensanayn dhibka halkan ka jiray soo bandhigida aad soo bandhigtay aadi aad baad ugu mahadsantahay waxaan ka cudur daaraya cid kasto aan ka tagay magaceeda iyo xuskeeda oo ah ama qalin maal oo wax qortay ama afmaal ah oo hadashay ama gacan iyo dhaqaale nagu taageertay dhamaantood waxaan leeyahay waad mahadsantihiin waana idin haynaa abaalka dadka dhamaan ee hawsha iyada ka qayb qaatay waxaan leeyahay aadi aad baad ugu mahadsantihiin damqashadiina iyo garab istaagina aadi aad baad ugu mahadsantihiin waxaan mahad u jeedinayaa golaha deegaanka ee magaalada Lascaanood oo xilli hore arinta iyada ka falceliyay muujiyeyna garab istaaga ay u qabaan ay u muujay u hayaan dadkooda celiyeyna abaalkii loo galay ahayd in bulshadu dooratay ay ugu horeeyaan duqa magaalada iyo ku xigeenkiisu waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsantiin waxaan mahad gaar ah u sii celinay iyagana dhalinyaradii isduwayaashii iyo shaqaalaha hoosaadka ahaa ee goor hore gartay inay iskaga tagaan shaqada maamulka oo aan leeyahay waa mid ay garan waayeen in badan oo ama la filayay inay ka aqoon badan yihiin ama ka xilroon yihiin ama abaal ka badan lagu leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin goba laga sinaa jeer abaar guurisaatimiye nasab waxaad ku garataa dharaar la isu soo galay aad iyo aad baad u mahadsantihiin saraakiisha saraakiisha ciidamada ee hoggaanka u haya halganka waxaan leeyahay hambalyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa hawsha aad haysaan waa hawl weyn waanan hubaa inay midhaheeda la guran doono waqti aan fugeyn boqolkiiba 80 waa la gaaray guushii aad higsanayseen inta idinku hadhayna waa in aad u yar waxaan mahad gaar ah u sii celinayaa dhalinyaradii aan oran karo waxay horseed u ahaayeen in hawsha dhimaanta halka ay marayso ay gaadho in badar oo ka midina ay u dhimatay ee ahayd dhalinyaradii la baxday magaca Jabahiirta waxaan leeyahay waad mahadsantihiin waxaad qabateen oo aad garateen waajib idin saaraa oo in badan oo idin la mid ah ay garan weyday waxaan mahad gaar ah u celinayaa oo aanan marri ilaawi karin qurba joogta oo af iyo adinba kaga qayb qaatay halgankan geliyay dhaqaale aad u badan waxaan leeyahay hawlka badale wali waa hogadii wali waa laydi sugayaa hawshuna iyo guushuna way dhowdahay aad iyo aad ba arrinta iyada ah laydinka sugayaa waxaan u mahad celinayaa hoggaankii 13-ka ahaa oo shaqo badan qabtay xilli adag iyo duruufo adagna ku shaqeynayay oo aan hubo muddada 6 bilood ee ay shaqeynayeen in ay wax walba dhulka dhigeen danahoodii gaarkaara ay laween waxaan leeyahay aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin hawsha aad u qabateen dadkiina waxaan iyana u mahad celinayaa golaha dhaqanka ee deegaanka iyo beesha oo iyaguna hawl weyn ka qabtay intii hawshan halganka ah ee lagu jiray aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa waxaan rajaynayaa haddii la hayo idmo waxaan aad u maqmaqlayay dad badan oo leh dadka u soo hiiliyay ama dadka ay wada dhasheen dadkan ee u soo hiiliyay dhaliilaya waa arrin aad u layaab badan iyadoo la ogyahay Muuse iyo dirkiisu
meelaha ay hiil ka dooneen ilaa iyo ab iyo isir aan jirin ay sameeyaan oo ay keenaan dekedda berbera oo yidhaahdaan ku soo dhawaada dekeddii irir soomaali oo ay keenaan caynaba oo yidhaahdaan ku soo dhawaada deegaanka irir soomaali oo aan la ogeyn meeluu isir asal iyo farac ku leeyahay waxa ay sheeganayaan. Waxaan runtii leeyahay arrintaa iyada ah weli waa dhowdahay. Wuxuu yidhi cilmi carab haddii anigu aan liito oo yare helalaado meesha iyo luuq baa tulkeyladan yaalla. Reerka halkan xaq bay u leeyihiin cid kasta oo ay dulmiga iyo cudwaanka iyo runtii ismoodsiiska arrintaa ahayd ee ahayd muuse uu isa siiyey gobolkani inuu yahay gobol isagu leeyahay ama taladii leeyahay ama isagu siduu doono u xukumayo in runtii ay ka hortageen dadka deegaanku aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay deegaankan waynu kala leenahay. Dowladdii Soomaaliya markay dhacday gobollada qoysan gobol bay ahaayeen saddex gobol waynu wada degnaa, gobolka Togdheer, gobolkan Sool iyo gobolka Sanaag. Nin walba intuu doonaha ka degay gobolka Waqooyi Galbeedna waxaa idinla degay beeshiina labada beelood ee darafka shisha jira. Gobolka awda labada beelood buu gaaru yahay. Waanu ku kalsoonno kalsooni waanu ku qabnaa in deegaanka iyagu nagu filan yahay. Waxaanu aaminsanahay in deegaanka iyagu uu leeyahay istaraatiijiyad taariikheed, inuu leeyahay istaraatiijiyad juqraafiyadeed, inuu isleeyahay istaraatiijiyad dhaqaale, inuu leeyahay istaraatiijiyad ciidan, inuu leeyahay istaraatiijiyad dhaqan. Waxaanu aaminsanahay inuu aad noogu filan yahay. Haddii aad u aragtaan inaanu gobolkayaga iyo deegaankayagu isbixinayn annaga imaanka ku qabno oo rabna uuna nagu filan yahay, waxaanu idinkana idin soo jeedinaynaa haydun ku filaado deegaankiinnu haddii wax idin goynayo arrinta iyada ah. Waxaan ku celcelinayaa waxaa maalintii hore aan hadlay sheegay muuse aan ku yidhaha gaadhsiinin dadka meel aanay isu soo noqonin oo aanay isu iman hekala gaadhsiin oo intaa dhib ee dhacday waxbaha ku darin dagaalku bilbuu socday maalintaa. Maanta waxaan ku leeyahay waxay u muuqataa inaad gaadhsiisay heer aanay noloshooda inta ka hadhay wada wada mari doonin dadka deegaankan iyo dadka aad ka soo jeeda. Maantana haddii ay kula noqoto waxbaha ku darin maan lahaa, hadday kula noqon weydana waxa dhulka naga yaalla ma jiraan. Intaa iyadana taasaan kaga gudbaya waxaan ku soo gebagoynayaa hadal saaxiibkii Cali Seeyo uu lahaa oo isagoo ugu qiildeeya Soomaaliland uu lahaa haddii gacalku isturqumo duudada uu kala rogtaa dadkaygu hadduu tashaday maxaa loo daba socdaa. Arrintaa iyada ah waxaan leeyahay wareyaada kala quusan ee qoomo walaalada halkaa haynoo joogto baan leeyahay. Ugu dambeyntii waxaan rabaa maanta anigu muddadii ugu dambeysay waxaan ku sugnaa magaalada Lascaanood. Waxa bishii January bilowgeedii wareysi aan siiyey idaacadda BBC-da aan kaga hadlay falka foosha xun ee aan tilmaamay 17-kii bisha dhacay iyo sida loo maamulay ama loo maareeyey. Waxaanan ku taliyey maantay qabasho leedahay in qabto lama yeelin. Waan imid madaxdii maamulka waanu tashanay waxaanan u sheegay inaan qiimeyn soo samaynayo war baan kula noqday lama yeelin. Maalintaas 30-kii bishii January markii aan ka soo noqonayay waxaan go'aansaday inaan dib ugu noqon Hargeysa. Maantana halkii baan joogay dib uguma noqon. 3-dii bishana waxaan ka raray reerkayga Hargeysa. Dagaalkuna wuxuu bilaabmay 6-dii bisha. Taas waxay ahayd go'aan aan qaatay markii aan arkay duruufuhu siday u socdaan. Laakiin waxaan go'aansaday markii aanu tashanay madaxdii dhaqanka, hoggaankii siyaasadda, aqoonyahankii iyo dadkii deegaanka inaan xilkaas isaga ah inta uu wax u tari karay dadka deegaankayga inaan sii hayo. Waxaan leeyahay maanta waxaa la gaaray inuu soo dhammaaday xilligii uu wax tarayay xilka aan u hayay. Dadka deegaanka ayaa iyagu ii doorteen marka koowaad in badan oo ka midiina 80%-na aanay ku qanacsanayn joogitaanka aan halkaa joogay. Laakiin anigu horeysiya dambeyso markii aan joogay halkaa iyadoo dadkaygu aanay markaa tala midaysan ka lahayn qadiyadaha ku hareereysan waxaan u arkayey xilka aan hayay
إن لابد فائدة أنولية. طبعا هذه إن كلام نبض جلنا ده كأود وذاك تيهين إن حوار مرأة لو ذاكان وأنا ضدك كهرين ضدك ديانك وحن لا تسوي إس بدي شيء وحيمي إن ضدك يجا أي مدنو إلى هي وسيء أين كم يدوبين إن تلو ده يعرف كذا قارن ولان أو أي يجو وما ضح بنانا ده بالكسته أو أي جينيان وأن هو إن إيمان دونته قيب تحدي إنتي هرو إلهي يهر جلينا أهر قشين وحن ما أنتالك كده واقعيا إن أنكت جي هلكي قدوميها قولها وكيلا ده السومال لان إن هاي اللي بدي سندو ده قدام بيسي حن عدينا يا أوكلا إن أنكت جي هلكي حوب إن ماذا قولها وكيلا ده يا يدنا أنو هاي قولها وكيلا ده إدت كديه جام كوي دورتين يجنا إن أنكت جي إنت أكدي وحن هنتي arinta u yeelay sida aan sheegay tashi aan u yeelanay iyo inay dhamaatay muhiimadeedi iyada laftigeeda kama madha inaan xil furto golahaygii oo culays badan isaaran yahay aanan arkay hoggaankeedii inuu ka saari waayo xaaladii adkeed ay ku jirtay inaan iyagana xil furto taas la meesha ka wadna inta markaan ka gudbo waxaan yana jeclahay inaan halkan kaga dhawaaqo inaan ka baxay xisbigii wadani ee aan kamid ka ahaa وأنا أقول لك أن أنا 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 القس كما قال روح ويسوك يرعان مركا إن شاء الله تعالى ما هاد قارا نعلن يا رنتي قوله أنا لماذا سنة الله شقيني وحن ما هاد قارا نعلن يا إنتي إيه قارتين الحلقاء قبطه وحن ما هاد قارا نعلن يا حزبي قام كتر سنة يا مدى حديثي وحن سيقارة ما هاد قو علن يا إن أقويهن قريقان جامع الشبال ومددي هالقن كاس السعودي حزبي قام كتر سنة مددي هلجن كاس السعودي أها حبين كاملة هلجم ياشا ديجان كاس السي خاتمو أدي أد بعض مهات تايوان له عد كستا أو موش سي أرنتا أو حلا مدة وديجان كا كل لقان أو أرن حسين له وحن له هاي واتكم هات سنتين هدي له هيد مو أدي أد بعض مهات سنتين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وحن نعمل كوا هي لبق قاري أو أه قاري كان في عيد كاي أهرتي نتاجن ee gaariga suuqiga oo yaal magaalada Hargeysa hadii la haydmo gaariga suuqiga waxa lagu wareejinayaa maamulkii iyo golihii uu ka tirsanaa bari subax hadii la raali ka noqdo maadaama aan resource-ki dalka la qaybsan una aha resource ka dhaxay dadka gaariga fiirka waxaan ku wareejin doonaa insha Allah taala marka la soo dhiso maamulka SSC Khatumo insha Allah waxaan mid walba labada gaari uu ka mid noqon doonaa oo gacantooda gali doonaa maamulka oo hadda la yaalo